dahabshiil banki ayaa munaasabad ballaaran oo heerkeedu sareeyay isla markaana lagu dahfuriyay abka dahab bay ku qabatay magaalada muqdisho abka dahab bay ayaa ah ab aad kala socon karto kana isticmaali karto xisaabta aad ku leedahay dahabshiil banki meel kasta oo aad dunida ka joogto waxaad ku bixin kartaa mushaarka shaqaalaha iyo qarashaadka kale ee ganacsigaaga sidoo kale abka dahab bay waxaad kala socon kartaa maalgashiyada socda munaasabada dahfurka abka dahab bay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ganacsato iyo qaar ka mid ah macaamiisha dahabshiil banki ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha guud ee dahabshiil banki cumar shiikh isagoo faahfaahiyey muhiimadda abka dahab bay iyo waxyaabaha uu qabanayo caaw halka waxaan ku haynaa oo inala noqotay inaan soo gudbina idiin soo sheegno wax casri oo cusub oo nagu yaraa runtii wax weyna bedeli doono inaan isoo gudbino shaygaas oo loo yaqaano dahab bay english ba lagu tafsiirana superior digital banking aan dhihi karaa macnaheedana waxay tahay maadaama caalamka isbedelay oo maaragtay laga maamusha mobaylyada iyo wax kalaba kana wuxuu yahay soo kordhay oon halka caaw ku hayna maadaama bankiga horey looga garan jiray banki wanaagsan oo waddanka soo dhisay ganacsi baan soo dhisay aadna si runtay u tixgeliya u daneeya qaybaha compliance oo bankiga labadhabar weh qaybaha riskiga iyo khatar maamulka iyo qaybaha tulaylka si loo ilaaliyo dhammaantood khibrad wale oon maax ku leh haddana waxaan soo kordhin caawga mashruuc cusub oo loo yaqaan dahabeyga oo wax badan ka bedeli doona habka ganacsiga loo sameeyo waxaa loogu talagalay shirkadaha waaweyn oo loo yaqaan corporateska dad ganacsiga waaweyn jaamacadaha isbitaalada hayaha safafaalka ee wax lama dahab dhanka kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladda daafuurka dahab bay ayaa ka hadlay iyagoo soo dhaweeyey abkan ay soo kordhiyeen dahabshiil banki caawa waxaan ku faraxsanahay inaan halkan joogno innovationka ama hal abuurka meelaha bangiyadanadii ay u socdaan oo la jaan qaadaya bangiyadii caalamiga ahaa bangiyo badan oo international ah oo maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay aan haysan amase aan gaarin heerkan ayaa jira arrintaas aada baan ugu bogaadinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta bankiga dahabshiil marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo maaragtay madaxda iyo mas-uuliyiinta dahabshiil hambalyo adeegan aad soo bandhigteen adeegyadii aad qabanayseen oo dadka u hayseen aad kusii horumarinaysaan waa adeegyo loo baahan yahay lana jaanqaadayo marxaladda aynu ku jirno ee technologyga uu isbedelayo waxaan rajaynayaa inay adeegyadii aad bixinayseen ay sii fududayn doonto waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambaliyay una mahad celiyo walaalaheen reer dahabshiil shaqada quruxda badan le ay caawa qabteen oo guddoomiyaha bangiga uu soo bandhigay oo runtii ahay dahab bay aada u jeedaan horumarka iyo barnaamijka ay ku tallaabsanayan waxaan leeyahay guul iyo horumar ay u tahay ganacsatada soomaaliyeed iyo bangiga dahabshiilba waxaan rabaa inaan bogaadiyo dahabshiil historigeeda dadku waa ka dhayrasan yihiin meesha ay kasoo bilowday ee xawaaladda ay ahayd ilaa markii dambe ay bangi noqotay iyo ilaa hadda gacanqabadkeeda iyo ganacsatada isla falgalkeedu wax cusub kuma ahayn iyo weliba dhinaca taakulaynta marka ganacsatadu ay dhaqaaqayso ay wax ka geysanayso abaaraha iyo maxaan ku idhaahdaa fatahaadda iyo dhibaatooyinka dalkeenna ka dhacayna waxay ka mid tahay shirkadaha u horeeya oo gacanta ka geysta dahabshiil waxaana hadda dareemaysaan in ay hadba ay soo bandhigayaan barnaamijyo cusubo oo adduunka la jaanqaadi kara aniga waxaan ka mid ahay macaamiishii ugu horreysay dahabshiil markay furantay iyo intay furmaysayba la soo jaan qaatay waxaan xasuustaa in lacago la iigu soo xawilay anigoo bakaare ka shaqaysanayo tuugadana ay aada u badan tahay
إن أن إمت لإنسو يري أو لإيري حتى تليفن مجري لاي لينا لإسكو عاي لإيري العقب كتال وحاير هاليو سوري جيح دابشيل بكارو ما يبيرو ملكست إيكو صور دعدو أدي وحد كنت حافتاس حافتاس إيكو مانيسا ودي وحاير العقب وعيلي نيسين أما بكارها إيكوك لعينا عندك سوقا دي جيت كمال إيقلايو مركا حلي قاسم واسو مرني حتى أنا جو مال والبيجوج نقولين أنا جو فديني أنا قف كان ربنا وحقدرنا وحن ربنا عنكو قدرنا الحمد لله رب العالمين ودهشيل ودومي هذا مع عاو فديو إيه أنتي كلاتو كسو قيم كشيء كده ذا القاسم يسي إيه جن عسته ذا لفتر كده نعم بدين عرضافة سمعلك كابل مقدشو بنجيجا سلام سومالي بانك وحو أذيق مشار بحين تكسو كرديها بعصب وأونلاينة إي بيرول وحو كوف الضينة يا إن أتسي أونلاينة كو بحيسو مشارك شغالها كاسو كو أغلانة يا إن أتسو دير توميل كاستيو دا دونك كجوكتو سلام سومالي بانك وحاكا قوان إنو كاعاويو ويرق نمادا أغوان أكسان إي سورتقالكا إي بنجيه دا عالميقا يدو أذيق إي بيرول وكمي ديهاي كو أغو مهمسان إي وبنجيجا بحينايو